بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أخيار تهوذا نغلا سعوطا كسر لواذا دا وضا يالور بحنا إنو مركا لكويغا إنو ورالك ودا ما يحي صدا يعلادا حوغن كألوسان مغالا دا لاسعانو دا حرونتا قوبل كسول يديغانا دا كوهر رئيسان خلاف كان حبادا غاري دادكا بادانا كود انتاك وكالانا كود دا وعمانا ودا حيا سومالي لان يديغانا دا SSE qodobada ugu muhiimsan ama cusub ee aad qodob keenan ama war keenan ku maqli doontaan waxa ka mid noqon doona mahad cambaashe oo ah taliyaha ugu sareeya dhinaca Soomaaliland ee ka soo jeeda beesha dhulbahante oo la sheegay markii ciidamadiisii intii ugu badnayd ay ka baxsadeen ay isu dhiibeen dhinaca Laascaanood in maanta ilaa iyo galabta Soomaaliland ay ka celisay baabuur iyo hub kuwaasi oo markii hore asagu u haystay ciidamadiisuna gacanta ay ku hayeen si aysan tirada yar ee ku hadhay hadii ay suurtagal noqoto in ay baxsadaan aysan ula baxsanin gaadiidkaasi dagaalka. Sidoo kale qodobkeena waxaad ku maqli doontaan Soomaaliland gudoomiye ama barasaab ayay gobolka Sool u magacowday halka SSC dhinaceeda iyaguna ay sheegeen in degmada Caynabo ay gudoomiye u magacaabeen. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa haduu la idmo. taariikhdu waxa ay ku beegantahay 12ka May sanadka 2023 waana habeenimo Jimcaha ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Hadeenu ku horeyno sida wararkeni hore baad ku maqlayseen siyaasiyiinta iyo ciidamada ka soo jeeda beesha dhulbahante iyo waliba beesha Fiqishini ayaa wayii dambaba si isdaba jooga waxa ay uga soo baxsanayeen Soomaaliland iyagoo iska soo dhiibahayay dhinaca dhulka ay garaadadu gacanta ku hayaan ciidamadoodana inta badan ay ayagu hadda hareere joogan magaalada Laascaanood. Tiro siyaasiyiin iyo ciidamo ayaa marba marka ka dambeysa si hor leh isu soo dhiibaya maanta u dambeysay sida warkani hore aad ku maqleyseen 15 ciidanka ina cambaasha kamid ah 3 sargaal ku jirto ayaa is soo dhiibay oo si babliga xaflad soo dhaweyn loogu sameeyay magaalada Laascaanood. Maalmihii u dambeeyayna waxaa is soo dhiibahayay siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kuwaasi oo Soomaaliland ka tirsanaa. Arrintan ayaa waxay noqotay xarig afka ka furtay tan iyo intii dagaalka iyo xiisadu ay bilaabatay. Waa jireen dadka deegaanadani ka soo jeeda in ay is soo dhiibaan oo ka soo baxsadaan Soomaaliland, balse hadda oo tiradii ugu yarayd abid ay ku hadhay ayaa maalmihii u dambeeyay ay ka sii dartay oo koox koox, gruub gruub iyo qof qofba ay u soo baxsanayeen. Gudoomiyaha Buuhodle, madaxii waxbarashada iyo taliyaha qaybta ciidanka 7aad hadda dhinaca SSC ayaa dhammaantood hub iyo gawaari badan waxay kala imaadeen dhinaca Soomaaliland kadib markii ay sheegeen in ay fiirsan waayeen dhibaatooyin dadkooda iyo deegaankooda lagu hayo. Arrimahaasi marka ay soo bateen ayaa wararkeenu helayna waxay sheegayaan in maanta iyo galabta ilaa iyo caawa hub iyo gaadiid dagaal laga wareejiyay mahad cambaashe oo aha sargaalka ugu sarreeya dhinaca ciidamada Soomaaliland ee ka soo jeeda beesha dhulbahante. mahad cambaashe ciidamadiisa ama ciidamada dhulbahante ee ka mid ahaa Soomaaliland ciidamadeeda ayaa Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada Soomaaliland uu horey u sheegay in ay yihiin 4,000 intii uusan dagaalku bilaabanin ka hor, balse hadda waxaa la inoo xaqiijiyay in ay ku hadhay 29 keli ah kuwaasi oo la jooga mahad cambaashe ayna sababtay tirada intaasi ama sidaasi u yar markii ay soo hadhay in Soomaaliland ay hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ay kala laabatay ka wareejiso mahad cambaashe. Mahad oo ah asagu taliye sare ayaa u muuqda in uusan wax jixin jixa shaqsiyan dhankiisa uga jirin, isla markaasina uusan u sii jeedin dhinaca SSC maadaama uu mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadan hayo markay noqoto sargaal deegaanada SSC ka soo jeeda oo ka mid ah ciidamada Soomaaliland. In badanna la isku dhabarjabiyey in loo yeedho oo dadkiisa uu soo raaco, balse ugu dambeyn laga qustay dagaal xooggan oo lagu qaaday magaalada Laascaanood saldhiggii uu ku lahaana looga saaray magaalada, halkaasina uu ku dhintay asaga ku xigeenkiisii. Hadda sida ay sheegeen garaad Jaamac garaad Ismaaciil iyo sidoo kale duqa magaalada Laascaanood waxaa ku hadhay oo keli ah ninka lagu magacaabo mahad cambaashe oo 4,000 ee dhulbaantaha ahayd ee uu haystay kaga hadhay 29 askari. 15 maanta ayay soo goosatay. Hadda marka 15kaasi laga jaro ayay 29kaasi noqon hayaan, waa sida ay sheegeen. Waxaana halkaasi ku kala dhammaaday Soomaaliland iyo beelaha dhulbahante, waxaana weliba laynoo sheegay 29kaasi aysan dhulbaante keli ahayne, tiro Fiqishini ay ku jirto oo ilaa iyo 13 gaadhaysa ama ku dhadhow.
إن هالكاسي أي كلام مريان ما هذا عن باشي هالك وقدم بين دونه لما يقانو وح أوجوجا طول سما كاب وكترسن جبل كسول أنا نسيد عصي وسي فوجين مجال هذا لاس عنود أما أجرت إلى يو صدم كيلومتر إذا ماذا سمال لن حو جودا يا يو جوجا جوجا عد أو أمو ختم مجال هذا لاس عنود أين إصرف ليان إذا ماذا ديا نذا أساسية dinu akala Soomaaliland ayaa maanta waxa ay u magacaawday gudoomiyaha gobolka Sool nin lagu magacaabo Cabdi Kariin Saciid oo Cabdi oo dhinaca association beel ahaan ka soo jeeda kadib markii xilka laga qaaday Cabdi Qani Maxamuud oo asagu horay u ahaa bara saabka gobolka Sool waxaana la sheegay in Soomaaliland ay hadda doonayso in qorsha iyo kale oo la xiriira colaada ka aloosan Laas Caanood ay samayso isla markaasina xilal badan ay magacaawdo kuwa horey loo hayeen meesha ay ka saarto waliba shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliland ka goostay dhinaca SSC ku biiray xilalkoodii oo dhaqaale u la socdo loo magacaabo shakhsiyaad la isku dayi karo inay lagu kasban karo dhaqaale iyo waliba xilal sarsare waa ayna bilaabatay tii ugu horeysay inta ugu badan 198 wax ka badan ayaa siyaasiyiintii mas'uuliyiintii iyo ciidamadii dhinaca SSC ay ka baxeen ay ka soo dhamaadeen dhinaca Soomaaliland taabadalkeeda mas'uuliyiinta dhinaca SSC ee ku sugan magaalada Laas Caanood ayaa iyaguna waxa ay magacaabeen gudoomiyaha degmada Caynaba ee gobolka Sool waxaana sida aynu ognahay Caynaba dega beesha Reesheeq Isxaaq balse waxa ay ka tirsan tahay deegaanada SSC waxaana tani ay muujinaysaa in ay jawaab u tahay talaabada Soomaaliland ay qaaday ee ay ku magacaawday gudoomiye cusub oo u yeesho gobolka Sool oo dhinaceeda ah warqad ay soo saareen SSC oo Laas Caanood ka soo baxday ayaa lagu yiri Laas Caanood 11ka bisha shanaad 2023ka maamulka sare ee SSC khaatumo waxa ay tashi badan kadib ay u magacaabeen gudoomiyaha degmada Caynabo aadan warsame dirira xogti lagu dagaalam lahaa anaga hayna meel walba looga galay anaga og meesha waxa ku joogan inta ku joogan inta ku hadhayba anaga og meel alaala meel istaad dugo iyo meesha habeen maraan iyo meesha wax marsadaan intaba anaga idin la qaarna ilaa bulshada aad u nimi ee aanu ka maqnayn sida khaldan uga maqnayn aad iyo aad iyo aad baanu salaamayaa 104 ku salaamayaa ilaa maanta quruxda noo taagnaa sodhweyntuna Laas Caanood qolama heshalay markii aanu ka soo degnay meesha la yiraahdo uftiro way nagu bilaabatay dee dad kama ku maqnaabaadna la moodaa dabeed oo dalkoodii yimi dadku sunu jecel yahay waa aragtaan halkan waxaan fariin uga dirayaa nimankii aanu saaxiibada ahayn aanu ka nimid oo sida naloo soo dhaweeyay ilaa iyo uftiro ilaa iyo halka mar maanu kala go'ayn maanta dhan xalay oo dhan wuu dhuseexayna lahayd tagina dee meel la idka jecel yahay baanu tagnay meel la inaga nacab yahayna weynu joogin intaynu la joogna baynu garanaynaa samakaabi iyo ruuxi lagu haystay waynu garanaynaa kuwa ayna dhalay baan ina eegin iska daacid kalo halkana waxaan fariin ka dirayaa kelmadda la yiraahdo hiil harti horta kelmadda hala joojiyaalnaya yogor iyo samakaabi waxaa jooga guda biirsi iyo ciise jiri ka yimid ilaa uu yaaddo oo inagu la dagaalamay dhulkeeni ninka majaarteena ka yimid bari ee Laas Caanood isagaa leh lagama xigo waa magaaladiisi guda biirsiga jiri ka yimid ku dagaalamaya halkan ku dabeersay ciisa ku dagaalamay igor iyo samakaab inaga haystay go'j cadde inana ninka majeerteena ka yimi xagga ayo daarood balaleeyay waa hiil walaal hiil walaal ma hawlin magaalada oo difaacanaya nimankaana anaga xogtiisu u dambeysay wadana xogti lagu dagaalam lahaa anaga hayna meel walba looga galay anaga og meesha waxa ku joogan iyo inta ku joogan iyo inta ku hadhayba anaga og meel alaala meel istaad dugo iyo meesha habeen maraan iyo meesha wax marsadaan intaba anaga idin la qaarna waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa mas-uuliyiinta maayirka hoggaaminaya ee halkan nagu sugayay ilaa maanta nagu soo dhaweeyay halkan waxaan lahayn 10 ciidan saraakiish noo hoggaaminaysay asad iyo gaarigoodii hurmad baanu ku nimi waanu heelinaynaa waanu dagaalamaynaa waajibkaanu leenahay baanu qabsanaynaa dee raggii naga horreeyay ee dagaaladay baanu nasin doonaa waxaan lahayn qoladii idin nasin lahayd maanta nasanaysaan hadalkana badan maayo qorax baa la taagan yahay asalaam arxeen qoraxdana waa kulushahay waqtiguna waa inagu dheeraaday waa soo koobayaa ugu horeysa ilaahay baa mahadleh marka labaad maanta ay tahay bishu 10-kii bisha may 2023 waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa 15 askari oo ay hogaaminayaan 3 sarkaal 2 gaashaanle iyo hal kabtan iyo hal gaari gaashaanle sare korneyl gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo hal kabtan
runtii demarka darajo la eego iyo hoggaanba waa muunadii ciidan weeye shalay tomaayirku wuxuu sheegay 59 nin oo deegaanka inay nimankaa ku hadheen maanta 15 marka laga jiro 44 baa hadhay berina kuwa kala rajeynaya insha allah inaan sidoo kale usoo dhaweyno shalay bay ahayd markii guddoomiyaha gobolka ee waxbarashadan soo dhaweyneynay maantana waa aad aragtaana waa hoggaankii saraakiishii ciidanka marka waxaan leenahay qolyaha siinaba ayaana war waa aad aragtaana indhihiina aad wax ku aragtaan dadkiinu se idin jecel yihiin baad aragtaan inaan colaad gaara laydin hayn iyo wixii hore dhacay cuqbad laydinka hayn baad aragtaan soo dhawaad oo dadkiina la mid noqdaan leenahay qolyaha haray ragga yimina waxaan leenahay halganku maalinba meelbu maray maanta marxaladeeda aad ku soo beeganteen saa uu sheegay janan ku sheegay inaan seefullahay noqotaan baan rajaynaynaa aad baad u mahadsantihin soo dhawaada waxaa maanta farxad weyni ah inaan hadda ku soo dhaweeyo ragga aan anugu garanayo qiimahay dalka iyo dadku lahaay oo runtii maanta gartay meesha ay qoraxdu ka hejo aad baan ugu faraxsanahay laakiin shana kal maraysa rag aan ogahay oo shiraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaada lagu hayo gartay oo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa geel ma wada xidhan hadduu wada xidhaan ma wada xijiyaan aada iyo aada baan mahadcelinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka runtii shalayto yimid oo annagu aan hawl ku maqlayn haddaan waqan ka nahay iyo saraakiishan handigaraahadu ay ka hadleen oo ka yimid sabakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay imaanta imaashaa yimaadeen halkani waa meeshii aad saarateen oo deegaankiinii oo dadkiinii sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka musabi uu ku wado waxa weeye de fariidno waa garanayaa dafa dhan usha yimaa inta ani waxaan uleen ortay badan ma hadhay dhoo qof waa hadhay saray maayir ku wuxuu yidhi 4 kun iyo intaasa nuux ow lahayd somalilan ciidankeeda ka mid oo baanta 1969 baa ku hadhay inuu 3 kun inta kalena dhul baanta yihiin maantana waxa weeye mar walba rakadaba saacad way isu guraysa maantana waxaa u hadhay 29 intaasa ku hadhay midda kale wuxuu yihi dadka waa kala safayna waa kala saaray waxaan u malaynayaa muuse hadalku waa dhammaaday finali bay taagan tahay maalintu horena wataan kuu sheego kuli ilaahay oo shara baa watan adagoo aan gabanayn baa utiri waxaana ilooma hadhin waxaan ku leenahay inta aadan meesha ku booyin inta aadan inta ku hadhin ku dhammaan inta aadan waxa weeye colaadan aad doonaysay umada wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin anana waxaanu kuu ballan qaadayna haddaad tiraahdo waan baxayaa inaan waqti ku siino oo aana ku dabagelin sidii garaadada hore sheegay marka waxaan leeyahay ciidankaaga ma bax hadaad la bixi weydaa indhahaaga shara baad saaraysa